مفلسان هدي محكمتهن ويكون لك ميان انت ينو قرن ان انت جلش كتير تاي كتير لهاية ان عدالة در هذا اللتي الماما ايمن لهاية ان دتك الله حرائي بذن لهاية مفلا يو ان اي محكمة ذاها كشقيان حيراركي اينو كنا احنا ندولد دي اينو كلام ببحني وحين يوشينا ساعودنا لسين ان دار هذا كلام قولها وكيل لدى رمتي ومدن وحوها يا شقوها حيرر هلك ومد حنون سنة وحيرة وحل سكوها يستوى حير وحل وكلا عبنا يا وحير وحمد حل سكول ترى وحير دور شو يمكن تصالك وقفلا إن الشقاد يسيه فن أقبته ظروف حديدة يا ترى مر بالله يا بارك تلا قولها تلا إن حل بنا دو أنا كم ذي سنين إن الشقاد ذكرنا بيا أرتا مركا دوضاها وكلا لغا هالليو عيسو الهل مادان رمتا يا حقيقة ومدافان مركا ينو دقن كدولة المدينة كسالا ينو شوابتا اسكو ملانكا اما اود فلنتو اني دردار هذا كالاقرسي وحقيق دولة المدينة نوع نوع ميكاتين هدي أود في رمضان أو دستور وكرر أي فيلم كهرس إن رنتي واحد تفهم دروي ما المرة أنا سأل عن حاله وجب هني يقوله وكيل هذا إن مركع أكتو هبدق من كسياسي أنت هنا أما عد الحلو مع عبين إنه هيسو سويت نوح كلامه isla xisaabtan kaliya taad ugu tagto wasiir ama nin kale oo ka tirsan xukuumadda waxa laga yaabaa inuu kula yaabo taasi waxay ku tusaysaa in faham darro weyn jirto marka laga hadlayo waaxda fulinta iyo garsoorka iyo xeer dejinta shaqooyinkoodu way kala cad yihiin imika golaha wakiilada waxaan ka mid ahay dadka golaha wakiilada ka tirsan waxaan dareemayaa oo aan ogahay in wax badan oo golaha wakiiladu uu qaban lahaa isaga laftirkiisa ay ka qaldan tahay oo awoodiisi aanu isticmaalay mana jirto fulin sharciyan ixtiraamasa waxyaabihii xaqa u lahaa qabashadooda ama garsoorka ha noqoto ama maxay xeer dejinta ha noqoteen taas waxay keentay in hal dhinac ay dowladnimadeenu ku rarnaato miisaaniyadeenna tusaale cad ba kaga filan doon marka la isku daro labada dhadhaar waxa laga yaabaa hal wasaarad inay ka miisaaniyad badnaato inay maxkamadaha ka shaqeeyaan xeerarkii aynu ka dhaxlanay dowladdii aynu kalaanba baxnay waxay muujinaysaa awood inaan la siinin dhadhaarada kale golaha wakiilada runtii ummadan wuxuu hayaa shaqo ah xeerar halka ummadda xanuuna sana waa xeerar waxa la isku haystaa waa xeer waxa lagu kala cabanayaa waa xeer waxa madaxa la iskula jiraa waa xeer doorashooyinkeena tusaale kuugu filan inaan shaqada si hufan u qabto duruufo xadida ayaa jira mar baa laga yaabaa aragtida golaha taalaa in xildhibaanadu aanay ka midaysnayn inay shaqadooda ka dhabeeyaan mid baa deegaankiisu riixaya mid baa xisbiga uu ka tirsan yahay riixayaa mid baa shir gudoonkan uu xiise u qabaa uu riixayaa laba iyo siddeetan ka mudane meesha fadhiya dabeecado kala duwan oo mid waliba midka kale uu ka soo horjeedo ayaa jira mana jiro ilaa iminka istaraatiijiyad qoran oo golaha wakiilada ku dhaqma markaan anagu qorshe cad ka yeelano shaqadayada ayaan fulinta kula xisaabtami karnaa waxyaabaha shaqadayadu saamaynta ku leh أي فلنت قالت لكن تهور الفر بدن باشرا قول هيا كسار مايو او قيبا نكناي لكن وحن استيتين كري الا امك اما الله يسود سنغوت كبعد ان اهميه غارا ايناسين كدقن كشروع وايو وحن نمن غوله ayaalaan xeerar gaboobay waxa ka daran xeerar quran oo aan la dabaqayn
ما فلسان هذه محكمة ذي إنه أي كل رقميان أنت ينوع قرر إن أنت جلش كتير تاي كتير لهاي إن عدالة هذا الله تلمع مع أيمن لهاي إن تتكل حدا أي بدن لهاي ما فلا يد سومالي لان مركانو يمادو شقادة قلح أما محاي هذي واجب في الدستور كوحي واجب يالاي دي قلها وكيلة ظهرت هو متليال قلها دي فلنت نواء دي قيال لابا دي با إني فلنت يسكو درستو وحا قيب كاه إلا إمك إن أنا نكو شقين حيرك ولا شقين تليلا هاي ده دولتو وحا لقيا با إن قد دي أما أرميها بلشدة أما دبا قلكو أي أوي لابا المسؤول سيسأل أبوه يديسو شقديسي صدح وراقض أفر وراقض أنت لا أدري ما أنت تبى له دوي مواي سدوق لما مركب قوله يرى لي سدوق شروع السمينة دين عاكرة بريفة سكتريسكي يا بابل جوي كلاتي هل حيل وأنا لا شدت كتابنا يا حدا تبقضو حدا دونتو إن السمين تدو هرب شو جناح ستلا لا ساقوي ماس waxa tusaalaf u ah xeerka caymiska waxa kale ee tan goor dhe xeerka caymiska ugu weyn waxa ay lacagta deposit-ka banka la dhigay shuruucda la sameeyo fulinta inta badan soo sameysa xeer waxa la keenaya qofka wasaaradda jooga ku tolan khibrad ahaan way adag tahay inaan xeer 100 sanadood shaqeynaya ka dhigno xeerasha waa la kala dhigtaa oo wadamada kale laga kala dhigtaa oo contribution fara badan baa lagu daraa aan waxaan aaminsanahay xeer kasta oo golaha ka soo baxa galdololu leeyahay mar lagu daro xeer wasaadka iyaga inta badanna waxa saamaxaysa oo keenaysa xirfadda golaha looga baahan yahay waa xirfadda guuleed ku shaqeeyo xirfaddaas way yar tahay fahankeedii baa yar mana jiro bisayl aanu dadka kale aqoon ahaan ee bidnoon doonno waxa meesha taala waxa ka jira golaha wakiilada waxa ka shaqeeya oo ka mushaar qaata gariyataano la ilaal la taliyaal mushinkaasi xalaal baa mise waa xaaraan ayay ka jawaabaan horta wax intaa dhaafsan oo contribution ay golaha ku soo daraan anuu ma ogeyn halkayna xanuunaysa ee hay'ad kasta xanuunaysa ee dalka xanuunaysa ee wasaaradda xanuunaysa ee golaha xanuunaysa wax kale ma aha war dalkani wuxuu u baahan yahay qofku meesha uu joogo inuu ku habboon yahay hoggaan ahaan hoggaanku wuxuu leeyahay expectation fara badan oo dadku filayaan Soomaaliland sidan si ka qurux badan way u dhaqmi kartaa waa haddii uu yimaado hoggaan ka duwan qof kasta oo maanta madax waayo de xoolaha la raacay dadka waa la hogaamiya hoggaankuna sifooyin buu leeyahay waxaa ka mid ah sifooyinkiisa inaanu mashruuc yariyo qandaraas yariyo musuqiyo waxaa ka indhalaa saddex unba hogaamiyaha loo qabeeyo hogaamiya dalka iyo dadka jecel mid hantida jecel iyo mid kursiga jecel warsooda alla waxay u baahan tahay misanaha marka runtaas ku sheegno mid dalka iyo dadka jecel siday ku iman lahaydna weli way adag tahay maxaa yeelay 1991-kii ayaynu dib ula soo noqonay 800-kiiba 80 dhalinyaradeennu waa dhalinyaradii ku hoos barbaaray ee ku hoos dhashay calanka maxay ku dhabarqsadeen mustaqbay ku dhabarqsadeen cadaaladdaday ku dhabarqsadeen hebelomaata loo dhiibo taajiree ku dhabarqsadeen waxaasoo dhani soomaalida xataa awrbawarkoodu socodkiisa leeyahay nin baa gabiye wuxuu yidhi lugtoodaga gudhuka yar laangarow yahay marka waxaan kuleen kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiil baynu duubnee maxaa tacaali noo suray dowlad baynu noqonee maxay dowlad baynu daranee maxaa duqay noo xiray sharciga dastuurka iyo xaal mastuurka daba yaalay midkee baa danteena iskama saarayo dadka ay wax ka qulwacan yihiin oo iskama dhegayo nin wax waliba ay u saxdin yihiin laakiin meelaha dadka buka ee xanuunaya ee la tabaya waxaa ka mid a bisay la-aan guuleed baa halkan caawayna la fadhiya 24 saacadood xitaa xirfadda
qaanuunka kuma saleeyo dowladdiisa rabitaankiisa war marka aqoonta ay saameyso ayna biyo dhigto sida si ka duwan soo baxaysa laakiin waxaanu u baahanahay inta ka horaysa isku sabir baynu u baahanahay waxaanu u baahanahay tanaasul waxaanu u baahanahay dhalinyaradeenu dowladnimadeenna inaanay tusaaleyaal fara badan intay ka qaataan anay ku mashquulina adduunyadu sida u shaqayso ay eegaan beri dhoweyd baan ingiriiska tagay waxaa laga yaabaa dee in fikirkii ama perceptionkii aan ka haysta inay qaldanaa qof sharciga ka weyn oo meeshaan ku arkay ma jiro haddii meel laga iibsanayo cunto saf baa la gelayaa haddii baabuur la raacayo baabuurkaasi ishaaradaha qabanaysa ayuu iska ilaalinayaa kamaradaha halka alaamada kuneyaasheeda ku xidhan ayuu ka taxadirayaa gurigu markuu qofku degan yahay buuqa wuxuu ka ilaalinayaa dadka kale dariskooda waxaa waxa suurogeliya waa sharci inay ku dhaqmeen baana keentay innagu inta yar aynoo qoran hadday aynu ku dhaqanno somaliland sida way ka qurux badnaanaysaa way ka wanaagsanaanaysaa laakiin maanta sharci aynu ku dhaqanno iyo sharci aynu dabaqno midna ma jiro waaw wasbirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa